sharciga ah oo ka hadlayo hay'addan adeegyada baaritaanka beeraha Soomaaliya waa sector iska muhiimka dalkeena u ah oo markasta in la regulate gareeyo ama in la sharciyeeyo ama sharciyo loo dejiyo oo shuruucdoodana ay qayb ka qaadanaysa kobcinta iyo tayeynta iyo kor u qaadista adeegyadeeda aadan horta u soo dhaweynayaa laakiin guddoomiye waxaan rabaa inaan ballaariyo fikir ahaan annaga waxaan halkan ka baasgaraynay oo sharci aqalka sare u gudbay nagu soo noqday baasgaraynay madaxweynaheennana uu saxiixay sharcigii jaangooynta iyo tayadhowrka soomaaliyeed oo lagu dhisaayay hay-ad macnaha maxaan ku dhahaa awooddeeda ay tahay inay standardization iyo jaangooyn usuubiso tayada waaxyo badan oo ka mid ah dowladnimada waxyaabaha hadda aan ka hadlayno marka hay-addaas markaa fiirisid shaqada ay qabanaysay boqolkiiba boqol hadda hay-addan oo in hadda la suubiyo la rabo iyo hay-addaas shaqada ay qabanaysay waxay noqonaysaa qayb ka mid ah hay-addii jaangooynta iyo tayadhowrka soomaaliyeed hay-addaas waxaa laga dhigay hay-ad gooni u taagan oo waaxyo ilaa iyo 10 hay-adood ay ka imaanayaan xubnaha oo ay ka mid tahay qodobka hadda walaalkay cabdinaasir uu hadda halkan ka akhrinayay ee ahaa xubnaha wakiilada noqonaya wasaaradda beeraha ka mid ah wasaaradda ganacsiga ka mid ah rugta ganacsiga ka mid ah bay-ada ka mid ah xanaanada xoolaha ka mid ah waxyaabahan oo dhan waxay ka mid tahay hay-adda quality controlka amaba jaangooynta iyo tayadhowrka soomaaliyeed dadkooda waxay ka kala imaanayaan boordkooda wasaaradda waxay ka kala imaanayaan wasaaraddan hadda aan ka hadlayno waa oo ay tan qayb ka tahay shaqadoodu maxay tahay marka mid kasta hay-addaas qaybta beeraha wasaaradda beeraha expertiskeeda iyo dadka xirfadlayaasha ah aan wax kastoo arrimaha beeraha ha noqoto mirihii ha noqoto everything ayadaa looga dambaynaa soo marka waxay noqonayaan marka duplicate haddii ayn wax kasta oo qayb ka noqon lahay hay-addaas aan ka dhigno hay-ad madax bannaan oo gooni u taagan bajaday u baahan tahay dhaqaalay u baahan tahay shaqadeedina isla waxay ka mid tahay hay-adda jaangooyntay ka mid tahay macnaha marka sharciga inta aan ka baasgaraynay bay bahashan waxay ku noqonaysaa overlabay ku noqonay macnaha oo ah shaqo kalento oo koobi ah bay ku noqonaysaa waaxyaha inta ugu qoranna ninki hadda haya sharciga dib ugu noqon karaa waaxyaha oo dhan inta ku qoranna waxay ku qoran tahay sharciga kale ku qoran tahay hay-addaas marka maxay samayn jirtay standardska iyo jaangooynta wax kastoo dalkan ka soo baxa wasaaradda caafimaadka waxay ugu dambaynaysaa wixii wasaaradda caafimaadka ayada ku takhasustay laakiin boorkay qofku leedahay technical teamaa la suubinayaa soo anu marka waxaan qabaa annaga waddan hadda soo koraayo oo bajetkiisa 274 milyan ilaa 560 milyan dhexdiis ah wax kasta hay-ad in loo suubiyo bajet ahaan horta ma kari karno aaday u culustaha waa kow midda labaad waxay tahay shaqada ay qabanaysane already waa la sharciyeeyey hay-ad parliamentary act lagu soo saaray baa aa qabanayso bal inaan horta waxaan u baahannahay inaan arrintaas marka aan iswaafajino haddii xitaa muhiimad gooni ay leedahay oo dadka expertisku halkan jooga ay nagu qancin karaan waxba kama qabno laakiin muhiim miya in parliamentary agency laga dhiga ama hay-ad oo sharci lagu soo saaro gooni u taagano shaqadii tii kale qabanaysa in laga dhigo arrintaas marka inaan lagu degdegin horta ansixin inaysan maanta dhicin arrintan marka aad waxaan u rabaa inaan si adag oo cilmiyaysan macnaha aysan caadifad naga noqonin oo aan arrintaas dee guddoomiye aa u ballaarisid guddigan bis ma ahan xitaa inaan sharcigii horeenta isba fiirino inay mataqaanaa ay kala madax bannaan karaan marka yaysan naga noqonin macnaha dee un hay-ad un baa la rabaa yaysan noqonin oo ha noqoto wax wixii aan sharciyeynay wax ka madax bannaanaan karo markaan saas u dhahaya dan gooni ee kama lihi laakiin maadaama sharci kale aan baasgaraynin baan waxaan ka wadaa in baarlamaanka waxyaabuhu baasgareeyey inaysan isku dabramin oo aan khasaarad suurgelinaan ka wadaa waa mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullahi.